asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sbortska ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa fadlan dadka cusub jonal knosobskaraawgare laagtan haka iloobin asxaabta muuqaaladeeda ayaanta laagta aad bay u yar tahay marka asxaabta ku dadaala in aad laag saartaan inta daawaneyso inta laagta saarta aad bay u kala duwan yihiin marka diib aba daawanayso muuqaalkayga laagta ha ka iloobin waa dhaxalka aan kuu lay oad ku maadsan tahayn sida wanaaga ku dhahan aad marwalbo nolo socotaan asxaabta raali noqda haddii waxyar codkayga yara xabiibsan yahay waan iska hergabsana oo iska xanuunsanahay markaas sidaasi igu qaato insha allah kornoo u qeylin doonaa si aad ii fahamtaan waxaynu ku horumari doonaa maclin jordan colop ayaa wax yar ka hor shirkiisi jaraa'id ninkani wax badan kaga hadlay keliyii waxayna kasoo qaadan doonaa waxyaaba ugu muhiimsan colop ayaa wax laga weydiiyey arinta maxmed saalax inuu ka tegi karo liverpool janaayi in kaleeto laakiin colop su-aashaasi weriyihii weydiiyey kuma uusan farxin maclin jordan colop wuxuu leeyahay weryihii su-aashaasi weydiiyey in kastoo waryaha uu yidri moxamed saalex janaayi makategi karaa in kaleeto maadaama koloob uu ka xanaaqay wuxuu leeyahay nin o waryahu ma ygu kaftamaysaa adiga ma ma sugin kartid miya ilaa deseembar in aad su-aashaan ii weydiiso sidee hadda ii weydiineysaa ayuuna leeyy kolob ayaana asigoo xanaaqsan su-aashaasi waryaha su jawaabtaasi siiyey micnaha desember marka lagaara keliya i weydiiyey hadda waxba ha i weydiin arinta maxamed saalax suuq janary yo waxyaabaas shaqo ku melyaha ayuuna leeyay jordan colo sidoo kale weriyaha wuxuu weydiiyey arinta hendo oo ahaa in uu ninkani liverpool doorkiisa yaraan kara darteeda uu ninkan ugu taga maxaa yeele liverpool xidiga ayay la soo reetay colop ayaa asigana su-aashaas marka la weydiiyey wuxuu leeyahay hendo been ma uusan sheegin hadalkiisa waa run ayuuna leeyahy waxaan u sheegay inaan doonay mn waan u sheegay in asiga aan doonay in uu sii joogo laakiin waxaan ka wada hadalnay in doorkiisa liferpool oo micnaha si joogto uu ciyaarkana in kaleeto aynan hobin sidaas ayaan u sheegay asigana go-aan ayuu qaatay wuxuuna aaday ayuu leeyahy dhankaas iyo bariga dhexe kooxda kubadda cagta liferbool maadaama xidiga la soo wareegtay ninkaanwu ka cabsaday ama oo diiday in doorkiisa liferbool yaraayy sidaas darteed ayuana ugu tagay wariyihii su-aasha uu weydiiyeyna kolob si sax ayaan ugu jawaabay hendow hadalkiisana run ayuu ahaa sidaas darteed ayuuna liferbool ugu tagay anina waa u sheegay

jelse ninkan ka dhaawacmay tababar asig ku jiro waxaanrajynna inaysan ahan arn weyn kn xaaladawxaalada murugoleh sababto ah wuxuuka dhawacmay dhakintuu tanoon doonna ma aqaano ayuna l idiganama int garoomada ku imaan doono markaasikatnubnqmdodlarntadhaawaca kasoo gaaray sida nikg maas io fabrizioromano ay soo qorayaan rosmi james madison ayaa ku guuleystay bishii la soo dhaafay xidigga premier leagua ugu fiican xitaa keliya ma aha ninkani etottenham asigo ku tirsan xitaa maclinkiisa batisluw ayaana loo magacaabay macalinka ugu fiicnaa premier leagua bishii augosto labadani oo tottenham ka wada tirsan ayaa awaalmarintii bishii premer leagua ku wada guulaystay sida sky sport eyo fabrisio romano ay soo warinayaan dhanka kale manchester evnws ayaa ku waramayso in jodon sajo uu ufuran yahay inuu ka tagay kooxda kubadda cagte mancester nited bisha janao iyadoo laba kooxood o xiisenaya xidiga heerka caalami garabka kaga ciyaara mchstertd kadib markii isku dhaceen maclin ere tanhag ayaana ninkaani keliyiisi tababaranaymaxaayeel maclinkiisada muusan heshiinin ninkan waxalag in laba kooxood hadda ee la xiriirna koox primerleg ka tirsan iyo kooxa gudaha jarmalka waa rusmt o kooxda lagu magacaabom ayaana bisha janaay u dhaqaaqi kara xidigani ror egland ninkalogmacaawo jondosajo sida god o sit eenagasoo xigani laakiin warkaani marka hore miin ayaana soo qortay tga lkantara ayaa lala xiriirinaya kooxaha turkiga vernerbaj eo transport inta uu suuqa furnaa ninkaani ayaana xidigaani si rasmi oo qadka dhexe liverpool u ciyaar ayaa iska diiday inuu kataga kooxda kubada cagta liverpool mar walba ninkani wuxuu doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta liferpool go-aankan ama qorshaha ugama jirin in uu ka dhaqaaqo kooxda liferpool ama ku biiro kooxaha dalkaas iyo turkiga inkastoo farnerbaj iyo transport laga xiriirinaya sida wararka ay leeyihiin

livergusan kaas oo kooxda pyer mugin oo kale oo ka dhigay kooxda baier livergusan micnaa awood ahaan ee horyaalka bundusliga oo ka dhigay koox awood badan kooxda kubadda cagta byer livergusen sida byer mugin oo kale ayuu ka dhigay marka nink lagu magacaabay lorentino beres ayaa il gaar ku haayo si ninkan bedel ugu dhigi lahaa xagaaga soo socda macalinka carlito angeloto oo waqhtigiisa ku eg kaas loo, loo badinayo in xulka baraziil uu shaqaka qaba doono marka alonso ayaan xagaaga dambe iman doona kooxda real madrid sida gool soo qoreso hadii aynu firino dhanka xanta macester nted ayaa lagu soo waramaya markaan inay dib ugu soo laaban doonto daafaca ni nilagmacaaojan le todebo kaasoo kooxda gobada cagta manchester united intuusa suuq xirman lala xirrinayy haddana waxaa la sheegaya waa bedelka harmg bisha janacac ayayna u dhaqaaqi doontaa kooxda kubadda cagta ee manchester united sithe gord of site kooxda kubadda cagteee barcelona ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso garabka atletica calaab nico williams oo jir ah oo xulka sbain ninkaani u ciyaara jirkani ayaanala sheegaya xagaagadambe inuu kandaraaskiisa idlaan doono kooxda kubadda cagtee barcen waxay kusoo qaada doontaa bee xurta inkastoo kooxaha premier leaga sida manchester united iyo liferbool ilgaar ay ku hayaan laakiin barcelona wixii sbain ka tirsanba iyada ayaa qoorta kaqabato markii loo eego xidigana frei ayayna ku heli karaan kooxda kubadda cagte ee barcelona sida sport ay soo qoreyso kooxda kubadda cagta manchester city ayaana markaana heshiis la sii gaari rabta wakhtiyada soo socdo ninkaan filrant waxaana olagu magacaabaa xidigan ama lagu yiraahda magaciisa valentiin xidigaane ayaana dambeedka bidix ka ciyaara in kastoo kooxda kubadda cagtay manchester city waayey ugu dambeeya dambeed fidix oo bidix fiican uusa soo marin hadda waxaa la sheegayaa manchester city bisha janaay inay xidigaane u dhaqaaqi doonto sida weerarka ay leeyihiin kooxda kubadda cagta liverbool ayaana markan u aqoonsanayso labylabaatan jirka kooxda kubadda cagtay sporting clab ninka lagu magacaabo conkelo inaco xidiga lagu magacaabo ee daafac kooxda kubadda cagta ee sporting clab u ciyaaro da milyan ayaana lagu qiimeya xidigani milyan oobon am milyan oo yur liverpooln waxay u arkaan xidigani mid ay kula lamaanan karaan xagaaga soo socdo fringil vandag maadaama liverpool xidigheeda kale daafaca ina si joogta ah aan lagu heli karin mar walba ina qaab ciyaareedkooda joogta ka dhigaan sida ibrahim nte gomes mati marka keya ايه فانداك ايه هستان ندونا ايه انك سوق قاندراس حقاقا اصحي ليفربول نوال لحرين اي هور انتو حرمين لكن بيش ايه دون مليون او يورا قاني ان كوحدو كباد ليفربول ايه او رقاقان سيدو ورارك اليهن ريال مدريد ولي أحي إحير إيه حي ساحيد جيميس كاسو عيار bdcagta ee reaal madrid usii korgelaysa xidigaani sida gacanta ugusoo dhigi lahaan inkastoo asigai naftarkiisaku riyoona inuu ku biiro laakiin ninkaan xagaagan ayu andaras cusub usaxia kooxda celsea waxaynau arkaan raal madrid bedelka daniel gaahal sida a s pues a so daawckooxda kubadda cagta ee celsea ayaa lagu soo waramayaa markaani in santiego jimanes xiddiga lagu magacaabo in ay dooq ka dhigatay kaasoo kooxda kubadda cagta ee celse xagaaga bisha janaayo in ay ninkaani weerarka tooska kooxda kubadda cagta ee chelsea ay ka dhigato warbixintaane ayaana marka hore soo qortay shabakada t minutes siday ku sheegtay labaylabatan jirka red mexico in uu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta ee chelsea inkastoo kooxo kaleeto premer league e lala xariirina sida westingham oo kale bluuce oo weeryahan badagoob ee ugu jirta ayaa haddana santiego gimanes ayayna dooneysaa kooxda kubadda cagta ee chelsea in gacanta ay ku soo dhigaan bisha janary sidagordsit esoo qoreso kooxda kubadda cagta mancester nited ayaa weli isha kusii hayso in horumar ay ka samayso weryahanka evan vrsan kaasoo kooxda kubadda cagta ee brigton u ciyaaro waxaana laga yaabaa in uu katago kooxda kubaddacagtaee brigton xagaaga soo socdo laakiin xidigan boqol milyan manchester united ma awooda ayena leedahay shabakada gol mancester nitedna xidigan inay boqol milyan kasoo bixiso bajetkeeda xataa mancsterntd qorshaa ugama jiro marki loo eego haddii kooxda aan la iibsaninxaaaga laakiin waxaa la sheegaya il gaarway ku haysaa fergusann wuxuu doonaya inuu iskaga tago marka manchester xidigani boqol milyan ma ka bixi doonta oo ma awooda bal su-aashaas idink ayaa idinku soo celiya bal dhanka comentiga fikirkeena ka dhiibta sida gool iyo denamel ayso qorayan kooxda kubadda cagte ee barcelon ayaa lagu soo waramaya inay xiise u qabto garabka kooxda royal batrice ninka lagu magacaabo rodrig sanchez kaas uu wajihi doono todobaadkani kooxda kubadda cagta ee barcelona rodrig ayaa hore waqhti kooban ugu qaatay gegada lameys kooxda kubada cagta ee barcelona kadib markii sbanyol kaga yimid ata kadibna kooxda batis ayuuna kaga aaday haddaba barceo waxay dooneysaa xidigani inay dib uga soo celiso kooxdeeda sida futba spa a soo qoraso kooxaa mchesternited eyo erpoo ayaa lagu soo waramaya inay isha ku hayaan daafac atlanta ninkii logu magacaabo georgio scaelini warbixintan kasoo baxday shabakada minut oo lagu soo qoray bejka god o sit ayaa macester eo erpoo horey innyaal ugu dir kulunkii ukrain xulka itaalia ay la ciyaaraa xidigan itaalia ay u dhashay yuro t todobaadkan dabayaaqadiisa ee ciyaaran ayaal u dirsadeen manchester iyo liferpool marka atalaanta ayuunau ciyaara xidigaani labadani kooxood premier leaga ayaana doonayaa in a bisha janaayo xidigani ay udhaqaaqan siday gacanta ugusoo dhigi lahaayeen sidas soo qorskooxda kubadacagtmanchester city ayaa isku daday saiixyaa nilmaclamiya maal xagaagan intuusan suuq xirmin barceona ayaana marka isku xumaadeen sababtoo a xidigani so, barcen ma doonayso ina iibiso mancter cityi qalqaala hoose ayyna waday laakin dayarkan ayaaiska diiday inuu ku biiray kooxda kubada cagta barcen ta bedelkeeduna wuxuu doonay inuu sii jooga kooxdakubadda cagte ee barceona marka manchster city iyo brcen way isku dhaceen inta uusa suuq xirmin ayaa laleeyahay kadib markii city xidigani ilgaar ay ku haysay sida rdio marka e soo qoreso ciyaaryahanka sportig lifson cusmaan dymond ayaana laga yaabaa in uu dhammaystiro ka hor

inta aan la gaarin ama ka hor ayaa la sheegaa intaa la gaarin xagaaga soo socdo bisha janaa ayaana xidigan u muuqata in kooxda kubada cagta ee arsenal ay dalab kasoo gudbin doonto sid gacnjrknbisa janmaxayl kooxo kaleeta ayaa la xirina sida mncster city kuwo kaleet markaasenal ma doonys xidigan inuu gacantooda ka baxsado waqti dheer ayna ilgaar a ku hayninkan lagu qiimeeyo il mlyn sida imi qoresou إلا يجو الله وذكر الواتنين لحظة ايونا غارسي حدقاني كمتاقا يوب سيتي وانسي جوغي دونا ايونا اللي هي. ياريان كده ارسنال ايو حولك نوروي مارتين أودجات ايو حدق عا بين وايد او شنل وايد جري سارا ان مستقبل كوده او هو ان يعني كوحدكو بادا ارسنال قد راس عصبنا اي وقتية صعده سيدا فوتبول لندن اي سو ياريان عياريان كده ده برتقال جاي بلينو سديد لواتن او قد عصب وقت يد lham u saxeixay ayaa weli lgla sheegayaa in bisha janaayi ama xagaagi dambe in byr mucin ninkaani uuu dhaqaaqi karo sida dabil ay soo qoreyso aa kubadda cagta jelsea ayaa aad ugu faraxsan goolahaya keba arzebalaga haddii ninkani si joogtaa madrid ay ugu qaadanayso jelsea kama hor istaagi doonto waxay dhaafsa doontaa ilaa labaatan milyan oo yura ama toban iyo toddobo milyan toban iyo todobo milyan oo bownd ayay dhaafsan doontaa haddii reaal madrid oo xiddigaanay anfaaco chelsea kama hor istaagi doonto sida devenc central ay soo qoreyso ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulmada caawa la ciyaari doono horyaalada qaarada eurub ayaynu fiirin doonaa bundesliga kulan adag ayaa jiro waa byr mugin eyo byr levergosan عاوة ايان عيار دونا لبضان اي كوحود وا بيغ ماج هل کا باريس سان جرماني اي نيزنا كلون اذيك اييغان اي عاوة عيار دونا لبضاس كلن ايا اه كلن كلون او اوين ويعيكو سوكو ربرام شدين دنبايات كمغلدونتان انتا ايان كو سوكو وينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته